dawladdu mar dhaw way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo ah shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray taleefanno badan oo lacagta moobaylka ah oo la isku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray lacag malaayiin ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo dawladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow welina way socotaa dagaalka dhaqaalaha ee shabaab aan kula jirnaay af ma ahan waa ficil hay-adaha iyo shaqsiyaadka oo si ula kac ah shabaab wax u siiyo ogaal ku siiyo inuu shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo cudurdaarka lagama aqbalayo kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ahaa adeega ugu waxeyna waa looga digayaa waana loo sheegayaa sansaankaanay leeyihiin saanay wax isugu gudbiyaan iska ilaaliyaa la leeyahay iska ilaali ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa waa la sheegayaa lagu soo boodi maayo sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekadaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeennii iyo wixiinnii u isticmaaleen laakiin waan daba soconnaa waa u sheegaynaa ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta markaas waa la xisaabtan waaye laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaal la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiinno waxaan ka rabna waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine kuna soo dhegi mayno mana xirayno mana xumaynayno wax u sheegiday leeyihin waxbaan u sheegaynaa dadkanaga sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay idinkuna codkiinna iyo maxaan ku dhaa caqligiinna iyo ciraaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayo xabadda bas ma ahane kan caqiidada ah oo fikirka ah oo dadka loo sheegayna inaan qaadanno culimmada dhagaysanno waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah eeneh dadka khubarada ah hay-adaha lacagta ka shaqeeyo ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato